بسم الله الرحمن الرحيم مركا وهريسا Somali News TV ومهسنتهين مركا حيقا سلامتا إسلامك أيان ودلي هاي انت هودا نغا ما أركتي لغيسانيسا أما ندعوانيسا ملكستو إيجوغان ياب سوماليغا كو حدشا سلامتا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا حيقانا رمضان كريم Soomaaliya sida maanta qof waliba uu og yahay waxay soo martay marxalado kala duwan marxalada ugu adag ee ummadda Soomaaliyeed ay soo aragto waa tii muddadii burburka lagu jiray ee Soomaaliya dhammaan wixii qarannimadeeda astaan ay u ahayd ay noqotay mid burbur iyo baaba maartay ee ku dhacay shacbigii Soomaaliyeedna u horseeday midnimo la'aan dagaalo sokeeye barakac iyo qaxooti meel waliba adduunyada gaarsiiyay Soomaaliya oo iyada ilaahay nimcadii iyo khayraadkii iyada uu siiyay inay iyada marti ka noqoto wadankeedana uu gacanta u galo maamulkiisa iyo hanashadiisa iyo taladiisa Soomaaliya dadaan u dhalan maantana annagoo og wixii dhibkaasina gaarsiiyay asaaskeeda ay tahay cadaalad darro oo wadankani tan iyo xurriyadda markii la qaatay la kowsatay ilaa iyo yawmana hada soo taagan Soomaaliya mar waliba ayadoo dal muslim ah ayadoo dad maanta ee homogeneous ah ee inay af iyo dhaqan iyo umadnimada ay ka wada midaysan yihiin ayadoo misana la leeyahay ayaa hadana waxa hoos cararaysa wax ka duwan waxaasi ayadoo aanan dadkeeda si dad wada dhashay wax u wada qaybsan ayadoo aanan talada uga wada qayb gelin ayadoo aan khayraadka u wada qaybsanin ayadoo aanan u wada helin fursadaha ama waxbarasho ama aqoon ama horumar mid deegaan ha noqoto ama mid dadnimo ha noqoto walaalayaal dhibaatadan ee aan haraynin ee salka ku haysa mar waliba cadaalad daradaasi waxaad moodaa dadka qaarkii inay ayaga ay ku qabaan faa'iido gaar ah kuwaasoo mar waliba haddii aanan ba cadaalad darro iyo sadbursiino iyo aanan iyaga aanan wax lagu siinaynin inay jiritaankooda khatar galay ay isu haystaan dadka la dulmiyane dhibka uu ku dhacane waa inta Soomaalinimadana jecel wada noolaanshahana jecel dadka Soomaaliyeed si Soomaalinimo ka sokow islaamnimo in la isku xaq dhowro la isku qadariyo qof waliba walaalkii waxa uu ka mudan yahay inuu isaga ku tixgeliyo jecel haddaba in nabadii la isku quursado in isxaq dhowrkii la isku qadarin waayo in lagu waayo wixii xuquuq ahaa ee loo wada signaa dalka calaashaan ma dagaalantid ma afdheeridid ma indha adagtid ma qayla badnid ma noqotid qof qas iyo qalaanqal looga baqaya haddii wax xaq uu leeyahay uu heli waayo ayaad ku qaday kuna heli weyday wixii aad mudnayd inay noo noqoto qaacida mar waliba soo taagan waa wax nasiib dara ah taa waxa iga keenaya anagoo maanta dawlad Soomaaliyeed wadanka ee meel waliba adduunka shalay meeshii aan wax ka soo bilownay ee la og yahay ee waxa lagu taamayo in wixii dhacay si looga gudbi lahaa ay tahay ayaa wali waxa soo taagan cadaalad daradaas aan tilmaamayo oo dad si gaar ah la beegsanayo oo ay yihiin waliba haddii aan afka ku ballaariyo dadkii shalay Soomaali meel ay wax ku wada qaybsanayso nin walba inta weelkaada keensan la yiri
mid waliba inta la soo qabtay marka loo buuxiyey ayaga weelka marka ay soo horsadeen la yiri idinka nus baad leedihiin la idin buuxin maayo maantana weelkii nuskii ayaa in la sii mariyo oo waliba nuskii xataa ay waayaan ayaa maanta ay haddana ay ku taamayaan dadkii sidaa shalay ku sameeyey ee cudurdaarna ay uga dhigeen xaq ma jireen meeshani xal baa la rabaa in la gaaro marka meel aan xaq jirin xalka ka imaan karo u malayn maayo waayo ilaahaybo dulmi meel uu isaga uu ku baneeyay ama ha yaraado ama ha weynaado ma jirto ma dhici kartaa haddii shalay dastuur Soomaaliyeed meeshii looga hadlayay in la yiri dad ma lihidin xaq oo xal ayaa la idinku gartay in dadka kale Soomaaliyeed wixii ay leeyihiin barkoodaad leedihiin maanta in barkii xataa ay ku waayaan wax kale marka laga yimaado ayadoo aan ognahay haddii maanta wadanka la qaybinayo safaarado haddii la qaybinayo inaanan loo wada helin sidii cadaalad ahayd haddii maanta la qaybinayo maamul ama degmo xataa ama gobol haddii la samaynayo inaanan sidii loogu talagalay aanan loo helin haddii ciidan la qorayo ama saraakiil la qaadanayo ama hogaamo ciidamo la magacaabayo inaanan sidii loo baahnaa xaqa ee cadaaladda ku jirta inaanan loo qaybsanin haddii la bixinayo darajooyin sidaas oo kale iyo si la mid ah haddii mashaariic la bixinayo sida iyo si la mid ah haddii scholarship iyo waxbarasho arday Soomaaliyeed fursado ay qaadanayaan sida iyo si ka sii daran sideeba haddii xataa shaqo bixin oo ayada ay sida ay tahay haddana madawba in la yiraahdo Soomaaliya ayaa mar kale dastuurkeedii sidaa furan la rabaa in ummadda Soomaaliyeed looga qayb geliyo gudaha iyo dibadda in la saga habar wacdo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada la garanayay deegaan ahaan loo garanayay dalka waxay ka geysteen la garanayay taariikhdooda la garanayay gobonnimada meeshay ka jireen la garanayay in mar waliba ay xaqirnaadaan ee la yiraahdo wixii la qaybiyo waxaad ka tihiin wax ma artay kama jiraan taa ayaa maanta keenaysa cadaalad daradaasi dadka Soomaaliyeed in aan dhibaatadeeda oo aanan laga soo kabsanin ilaa ay hadda dadka mar waliba ee ayaga la soo taagan inaan ummadda Soomaaliyeed ilaahay ka soo hortiisa aan u sheegno wax shaqeynay ama socon doono inaysan noqonaynin inta cadaalad daro iyo dulmi gacan la isku siinayo ama la isku garabsanayo ama qaarna lagu qoodinayo qaarna lagu qadinayo wixii daraad ka dhacay ee loogu magac daray daahfurka dastuurka dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xaashaaye waxba anaga turxaan u yeeli mayno laakiin dadkii maamulay ee martigeliyay Soomaali sidii la filayay iyo cadaalad in looga soo qayb galo planariga ee nin walba ee xaq u lahaa ee Soomaali inuu ra'yi ku yeesho dastuurkaas ee qaran Soomaaliyeed magaciisa lagu dejinayay sidii loo maamulay ee dadka lagu martigeliyay si cadaalad ku jirta ee Soomaali ee raali ka noqon karto ama loo wada dhamaa inaysan ahayn Soomaalidana waxay tirahdaan nin joogo oo aan la tabin ama nin maqan tabistiisa nin joogo waa ku yani qadarin la'aantiisa ama waa ku yani ma artay qiimeyn la'aantii marka dad ba iyagoo maqan la tabay dadna iyagoo jooga ayaan xataa la garan waayay in dadkii ay u matalayay dawladda ama golaha shacbi ku jiray ama ay ku jiraan fulin ama adayiin xataa odayaal dhaqameed ama haddii ay yihiin ma artay aqoon-yahanadooda ama haddii ay yihiin mujtamaca qaybahooda kala duwan ee qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayagoo la wada og yahay in la xusi waayo laga qayb gelin waayo waa wax aad iyo aad runtii laga qiiroodo taana ay yani ay la mid tahay Soomaalinimada ma artay iyaga ay sheeganayaan dadka inay shakiba ma artay iyada ee la gelinayo waxaan dawladda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa ee mar waliba iyada musaqa iyo cadaalad daradan la diriirayna targetkeeda uu yahay iyo ku dhigeeda haddii Soomaaliya nabad iyo nolol la rabo cadaalad darada ee taagan ee noqotay mid ay dadka ee qaarkii ay u noqotay cudur aanan ka dawooweynin in ummadda Soomaaliyeed lagala dhexbaxo dadka cadaalad darada ee ayaga had iyo jeer iyaga ay u noqdeen kuwa ee u haya ma aragtay ma aragtay sutida ma aragtay ala kulli xaal beesha caalamka ee ayadana lacagaha faraha badan ee ugu tala gashay ay ku bixinayso waxaan u sheegaynaa in dastuurkaasi daahfurka
iyada lagu qabtay muqdisho in dad badan oo Soomaaliyeed ee mudnaa inay talo iyo ra'yi ku yeeshaan inayan u dhicin sidii loogu talagalay ee uu ahaa mid aanan Soomaali u wada dhamayn horeyaan baarlamaanka hortiisa uga cadeeyay Soomaalidii 4 bay u baxday ama u kala qaybsantay dad iyaga tashada dad lala tashada dad laga tashaday iyo dad loo tashaday marka dadka tashadayo iyo dadka wada tashanayo ama lala tashanayo dadka aad ka tashateen iyo dadka aad u tashateen idinkana ilaahay baa idinka horeeye adduunyo aakhira ka dambeysay dulmiga aad walaalihiina ku haysaan iska daaya waayo Soomaali way istaqaana daris bay isu degan ay wada degtaa deegaanka ka wada dhaxeeyo dalka ka wada dhaxeeyo dadnimada ka wada dhaxeyso diinta ka wada dhaxeyso in la tabi waayo mujtamac dhan iyo in ka sii badan ee ay hawshooda iska wataan taa micneedu waxay la tahay haulaa ila mahall lahum min al-i'rab marka abiilkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa anoo mar kale idinkaga mahad celinayo Somali News in ummadda Soomaaliyeed mar waliba inay hoos u eegaan xaq darada iyo cadaalad darada iyo dulmiga abaaday iyo dadka mar waliba lala daba taagan yahay ee dadka Soomaaliyeed ee kuwa waliba dadka iyaga ee ugu maartay nugu lagu tilmaamayo inayan la gaarsiinin wixii shalay bedelay dad badan oo Soomaaliyeed ee ku caan ahaa nabadda iyo samirka maantana meel laga soo qabtay la laayahay